wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa dibadda keenay tiro waaweyn oo ku duugan aqoonsiga Soomaaliland iyo haatan sida uu u yahay cadceed soo baxday oo aan calaacal lagu qarin karin. Waxaana uu tusaale uga dhigtay dadaallada ay ku jiraan Imaaraadka, Itoobiya iyo Ingiriiska, sida ay u soo xoogaysanayaan wadamada danaynaya inay aqoonsadaan ee Afrika iyo adduunka kale ku yaalla iyo xulufada Soomaaliland oo sii koraysa. Dood lagu falaqaynayay heshiiska Masar iyo mustaqbalka Soomaaliya ayuu diblomaasigani qayb ka ahaa, waxaana uu siiyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud talooyin waaweyn, isaga oo ku canaantay jaanisyada ay dayacday iyo horumarka arrimaha dibadda ee ay Soomaaliland samaysay. Toddobaadadii ugu dambeeyeyna Soomaaliya iyo diblomaasiyiinteeda ayaa meelo badan ka qiray Muqdisho iyo Hargeysa, xalkoodu inuu yahay wada hadal iyo heshiis inay ka gaadhaan arrimaha siyaasadda ee ay ku kala fog yihiin. Jaaniskaasna ay lumiyeen siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo haatan ay isku ciilkaambiyayaan. Calaacalka Soomaaliya ee haatan ayaa waxa keenay heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada galeen ee is-afgarad, kaasi oo toddobadii bilood ee ugu dambeysayba xiisad ka dhaliyay geeska u dhaxaysa Soomaaliya iyo xulufadeeda ay geeska ku leedahay iyo Itoobiya oo ay Soomaaliland ku lamaansan tahay. Axmed Ciise Cawid oo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa xukuumaddii tan Xasan Sheikh Maxamuud ka horreysay ayaa dood lagu qabtay barta Eges markii horena Twitter loo yaqiinay, oo uu ka soo qayb galay waxa uu sheegay xilligan in la taagan yahay waqtigii Soomaaliland la aqoonsan lahaa ee ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudna qayb ka noqon lahayd wadamada ugu horreeya ee aqoonsanaya Soomaaliland, maadaama oo ay lumisay jaaniska diblomaasiyadeed iyo galaangalka siyaasadeed ee ay Soomaaliland ku gudlisay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay bilihii ugu dambeeyey oo hadafkeeda taageeraya. Diblomaasigan ayaa mas-uuliyiin kale oo dooda la wadaagayay ay kaga aragti duwanaayeen, iyada oo falanqayntu foolka ku haysay heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen iyo waxa uu ka bedeli karo heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland, ayaa qaarkood ay aaminsanaayeen in Masar ay 100,000 oo askari in ka badan soo geliso deegaamada Soomaalida, sidaasina lagu qabsan karo Soomaaliland. Diblomaasigan oo dooda waqtigiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay marka loo eego dadaallada ay ku jiraan Itoobiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska oo jaanta isla helay haatan, ay Soomaaliland helayso aqoonsi caalamiya iyo saaxiibo cusub oo wadamada Afrika, talina Soomaaliya ay ceeb ku noqonayso buu yiri, iyadoo taagan in aqoonsigii Soomaaliland ay hortaagnayd uu dhinaca ka soo dhaafay. Haddaba waxaan kula talinayaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inay wada hadal dhammaanba kuwii hore ka duwan oo masiirka la wajahayo ay la furto Soomaaliland, iyadoo ay qayb ka noqoto wadamada ugu horreeya ee aqoonsanaya, maadaama oo meel laga soo noqdo aanay hadda joogin Soomaaliyana aanay waxba ku xidhnayn oo wadamada geeska iyo caalamka ay ka heshay xulufo iibgeysa qadiyadeeda. Waana sida keliya ee buu yidhi lagu baajin karo heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Bihi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh aanay u muuqanin xaqiiqadan ay diblomaasiyiinteedu arkayaan, oo talooyin dhowr ah oo la siiyey uu ku gacan sayray madaxweynaha Soomaaliya, qorsheheeda ugu weyne ay heshiiska is-afgarad iyo aqoonsiga isku hortaagayso ayaa ah in wadamo tiro badan lala galo heshiis dhinaca milatariga, sida oo kalena khalkhal siyaasadeed iyo colaado laga abuuro gudaha Soomaaliland, balse ma jiraan toddobadii bilood ee ugu dambeysay hal qorshe oo ay ku guuleysatay.